iyadoo abaar baahsan gudahan dalkayna ay ka jirto oo saamaysay dadka iyo dunyada, ayaa degmada Mahaday barakacyaal ku nool oo ay saamaysay abaartaasi loo qaybiyey 2,000 oo kaar oo raashin ay ku qaadanayaan bishiiba mar. Kaararkani ayaa waxaa u qaybiyey maamulka degmada Mahaday iyo qaar ka mid ah hay'adaha ka howlgala gobolka Shabeellaha Dhexe. Maamulka degmada Mahaday ayaa uga mahad celiyey hay'adahaasi iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamulka reer Shabeelle dadaalkii ay ugaleen dadkan in wax la soo gaarsiiyo baaqi maamulka hore u jeediyey oo ay ka soo jawaabeen. Maada saxaafadda qaybaha kala duwan nagu soo booqda halkan arkay bulshada baahideeda. Weli aan la soo koobi karin bulshadii baahideedii ay taagan tahay hay'adaha WSD, hay'ad walba RRC, hay'adda FAW, hay'adaha caalamiga ah inay gargaar bini'aadannimo ku soo daysadaan hay'adda Saacid si gurmad bini'aadannimo loola soo gaaro ummadina weli ay safar ka qodnayn. Waxaan rabaa meeshaan si gooni inaan uga mahad celiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hir Shabeelle oo xaqiiqa ahaan in degmada Mahaday u horseeday gargaar bini'aadannimo inuu soo gaariyo madaxweynuhu Sharaf iyo madaxweyne ku-xigeenkabe. Waxaan uga mahad celiyaa sida habsamaya lada bulshada oo ay ula socdaan xaaladooda iyo abaarahaba hay'adaha sida Saacid usoo gurmato kale oo kaashanaysa WFP. Waxaan doonaynaa oo aan ka codsanaynaa inay maaragtay aho Mahaday si gooniya loola socdo xaalkeeda, maadaama ay xaaladda ku jirto macluus dadka ugu badan webigay dadka degmooyinka webiga Shabeellaha Dhexe waxaa ugu dad badan ku webigu maro sida aad ogtiin. Sababtu waxa waaye dadku webigaasay soo raaceen beeray rabaan inay ka fashaan, xoolihii waxay soo raaceen meesha fiixle oo webigu biyo ku baxeen. Sidaasaa dadku isku kor saaran yahay. Waxaa ku nool dad ka yimid meesha la yiraahdo Aadeybaal aa ku nool oo maaragtay ah soo xoolo la soo qaxay. Marka dhibaatadaas ayaa maaragtay ah na haysato. Dhanka kale, qaar ka mid ah barakacyaasha oo ahaan jiray dad beeraley ah iyo xoolo dhaqato oo ay saamaysay abaartu maadaama 5 sano lasoo dhaafay deegaanadooda roobkii ay filayeen uusan si habsamila uga di'in, ayaa sheegay in aysan weli iyaga kaararku aysan soo gaarin. Daynaga be'een waxaa u baahanaha gargaar degdeg ah, u baahanaha waxaan rabnaa inaan nala caawiyo, taasaa u baahanaha. Waxaa meeshana keenay macluul baahi jirta oo maaragtay eldar ah. Marka waa waaye wixii maaragtay dowladda oo maaragtay noo soo dhiibtana waa naga go'een. Baahidaas waxay tahay dadkii Mahaday deganay, waxa waaye 5,000 oo maaragtay milyan ay dhamaatay, 2,000 oo qoysa wax laga siiyey, 7 billion u taagnayna waxa waaye meeshii baahidiina haysa weli wayna haystaa. Maamulka degmada Mahaday ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay raashin bisil u qaybinayay dadka barakacyaasha oo ay ka jareen gunnadooda. Abubakar Maxamed Abcaadle, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hir Shabeelle, magaalada Jowhar.